wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo ku sugan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa maanta ka dhagax dhigay garoonkii labaad ee casriga ah magaalada Ceeri Gaabo gaar ahaan agagaarka dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceeri Gaabo waxana munaasabadda dhagax dhigga ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceeri Gaabo isduwa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka masuuliyiin ka tirsan baaxda ciyaaraha dhalinyaro iyo masuuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleede degmada Ceeri Gaabo waxaanu dhagax dhigi doonaa garoonkii labaad ee magaalada ciyaaraha Stadium-kii labaad halkan waxaanu joogaa wasiirkii iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ujeedku waxa weeyaan inaanu dhagax dhigno garoon labaad oo magaalada yeelan doonto oo ku yeelan doonto wasiirkii inaanu dhagax dhigi doono maanta hadii garoon labaad halkan wasiirku u keenay gobolka ama degmada Ceeri Gaabo ugu mahad celinayna farxadnoo ah in wasiirku uu inoo dhagax dhigayo garoonkii labaad ee yeelanaysay degmada Ceeri Gaabo ama gobolka Sanaag oo runtii garoon casri ah noqon doona annagu kabanisahaan aad baan ugu faraxsannahay sidoo kalena waxaa halkaasi iyaguna dhankooda ka hadlay maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo wasiirka ku booriyay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso garoonkaasi waxaan halkan u nimi in dhagax dhigo garoonkii labaad ee Ceeri Gaabo oo wasiirku uu juhdi badan ku bixiyey insha Allahu tacaala dowladuna ka qabashay maantana aanu dhagax dhigayno waxaan rajaynaynaa inuu dhismo waqti dhow dhagax dhiga iyo inay sukaayo raacaan waxaa la yidhi ridada waranka lama rido haddaan gacantu raacin inay bilowgiisa iyo dhagax dhigiisa sukaayo raacaanoo sanadkan gudihiisaba uu garoonkaasu noogu dhammaadaanu kaa rajaynaynaa hawlihii guud aad amarka bixiso oo aad noo soo raaciso oo waxba noogu kala harin dadka waxaa dalay maalinta lagax dhigo laga dhaqaaqo diyaar uma nihin wasiirkeennu waa kan weynala jooga miisaanada way noogu jirtaa mashruuca SDFT ku jirtaa waa garoon ballaaran weliba anigu waxaan jeclahay macaayin inaad noo soo raaciso in wasiir macaayin foogiisa inaad xagga nooga soo raaciso gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo garoomo noocan oo kale ah oo ay ku ciyaaraan dhalinyarada gobolka Sanaag isagoo ballan qaaday inuu dhisi doono garoomo intaasi ka badan isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan uu u hirgelin doono garoonkan labaad ee magaalada Ceeri Gaabo ugu soo qeylinaysay xalay ugu dambeysay ay lahaayeen hanaga tagna doono dhagax dhiga mooyaane stadiumkan orta garoonkan waxaa mahadisa koobaad waxa iskala madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland markaan u sheegnay wuxuu ku daray miisaaniyad hadday miisaaniyaddaasu lagu yaraatana waynu codsan doonaa oo wa iska badanaya gestaysa bay noqonaysaa waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo isuduwayaasha halkan jooga oo dhammaantood suurto geliyey in la helo dhulka dhulka waxaan filaynaa insha allah inaanu garoon keliya noqon waxaa kaloo jira oonu gacmaha ku haynaa hadday noo suurto gasho meelo la yado iyo santaris oo ay dhalinyaradu isugu timaad waa xarumo dhalinyaro ay ciyaaraha fududa ka helaan laabrari ka helaan dhowr wax oo loo baahan yahay ka helaan si ay iyagu isugu yimaadaan oo ay isugu wacyigeliyaan oo halka ugu sheekaystaan si ay uga nabadgalaan qabyaaladda iyo tahriibta iyo cudurada dadka naafiyey wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula haddana wasiirkan waynu la hadli doonaa haddii la yidhaahdo waxaan doonaynaa inuu halkan uu mariya fariina inuu si dhaqsaha ugu dhaqsaha badan uu soo diro ciddiyana la iskareyn lahayd iyo baraabidiisii Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceeri Gaabo.